galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 7 abriil saacadda Afrikada Barina, waa 5:00 galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dunida iyo maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay kuraastii ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, khilaafka sii xoogeysanaya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyo tallaabadii dalka looga eryay madaxa howlgalka midowga Afrika Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Xeerogihiisaa ka mar yahay baanyoonkaas socodkoodii baa saaka naloo sheegay adii ciidamo ilaa iyo si joogaan raboodkii gaarsiinay waa noo yimaadeen dadkii deegaankii ciidamkii oo iskaashan ayaa meeshii ku baxnay. Markaan caradii aadnay nimankii oo soo saas aan ka hortagnay xaggaasaa marka dagaalku ka dhacay. Dadka ku dhaqan deegaanka Cadaadley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa dhibaato ba-an ku haya daanyeero, waxaa kale oo aad maqli doontaan: waa barnaamijkii salaamaha oo galabta oo kale aad maqashaan. Barnaamijkan waxaa soo saaray Saxnuun Axmed, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona. dhegeystayaal, marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. galabnimadan waxaa diyaar la ah Maxamed Shiil Xasan. Sheekh Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukrain ayaa mar kale ku gubaabiyey dalalka reer galbeedka inay dalkiisa hub siiyaan si ay ula dagaalamaan Ruushka. Shaqsi u dhow madaxweynaha Ukrain ayaa u sheegay BBC-da in dalalka reer galbeedka ay ku eedeysan yihiin in ay fidilnimo ku beerayaan dalkiisa. Gudoomiye Leviv oo Marcus Kositiski ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka aysan lahayn geesinimo ay ku qaataan mowqifka kaga aadan khilaafka Ukrain. Waxay Ukrain aad uga walaacday dibudhac ku yimid hub lasoo gaarsiin lahaa, laakiin wuxuu ku adkaystay in ay tahay NATO in ay si degdega hubkaasi usoo gaarsiiso. isagoo ka hadlayay kulan ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa Dmitri Kuleba sidoo kale waxa uu ku adkaystay in cunaqabateyn xooggan la saaro Ruushka. This is my message to the allies. It's very simple. And I call on all allies to put aside their hesitations. Tani waa fariinta aan u dirayo xulufada. Aad ayay u caddahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xulufada inay meel iska dhigaan isdaahinta iyo isdibdhigidda ee ay Ukrain siiyaan wax walba ee ay u baahan tahay, sababtoo ah si walba uu hadalkan u xun yahay, maanta hubka ayaa adeega oo nabadda keena. Waddamada leh waxaan ugu deeqaynaa Ukrain hub ay isku difaacdo oo ma siin karno hub ay wax isaga dhiciso. Waa laba wajiilayaal. Si fudud haddaan u sii iraa, cadaalad ma ahan, mana lahan wax cudurdaar ah. This is simply unfair, unjustified approach. Hogaynta guud ee NATO ayaa sheegay in kulanka Brussels ka socda ay iskula eegi doonaan in dhinaca hannaanka difaaca cirka xoogga la saaro, iyo sidoo kale in loo helo Ukrain hubka gantaalaha la dagaalama taangiyada. isaga oo ka hadlayay wariyaashana la hadlayay dhinaciisana uu taagan yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukrain Kuleba ayuu xogeyaha guud ee NATO Stoltenberg waxa uu sheegay in gaashaanbuurtu ay taageerayso Ukrain. Stoltenberg ayaa si aada u dhaliilay waxa ay ciidamada Ruushku ka geysteen Ukrain, isagoo intaa raaciyay in xumaanta Ruushka ee dembiyada dagaalka ee ay geysteen ay keentay in hadda aad loogu dadaalo in la caawiyo Ukrain dhinac kasta. What we have seen over the last days is the brutality of this war. Waxaan aragnay maalmihii ugu dambeeyey waa xumaanta dagaalkan, taasina waxay muujisay muhiimadda ah in la taageero Ukrain. Sidaa darteed, waxay ila tahay inay muhiim tahay maanta inuu nala joogo wasiir Kuleba si uu ula kulmo dhammaan NATO, uuna ugala hadlo sidii kaalmo dheeraad ah loo siin lahaa Ukrain, weliba loo siin lahaa hubka casriga ah iyo hanaanka lidka diyaaradaha, iyo weliba hubka lagu burburin karo gaadiidka qafilan ee Ruushka. And also systems that can shoot down planes and of course attack Russian armor. Lagu waramaya in ciidanka Ruushka ay weli la kulmayaan arrimo dhinaca niyadda ah oo ay niyad jabsan yihiin, isla markaana ay ku yar yihiin sahayda iyo ciidanka.
ruushka ayaa sidoo kale ku adkaysanaya inaanay jirin warar hore looga faafiyey oo ah in ay xasuuq geysteen, inkastoo video lasoo bandhigay uu watay markhaatiyo arrintan oo ka dhacday duleedka magaalada Kiev. Xafiiska gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon ayaa sheegay in ciidanka ruushku ay gebi ahaanba ka baxeen magaalooyinka Kiev iyo Chernihiv. B B C da ayaa aragtay goobihii dadku deganaayeen ee magaalada Chernihiv oo dhulka lala simay. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in maxkamadda 26 qof oo lala xiriirinayo dilkii saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Qashoogi loo wareejin doono caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Maxkamadda oo bilaabatay sanadkii 2020 ayaa la qabtay iyadoo ay maqan yihiin dadkii eedaysnaa kadib markii dowladda Sacuudigu ay diiday inay soo wareejiso dadka eedaynta loo haystay. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Sacuudiga. Jamaal Qashoogi ayaa aad u dhaliili jiray Amiirka Sacuudiga, waxaana dilay sirdoonka Sacuudiga oo ku dilay gudaha qonsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii 2018. Amnesty International ayaa xambaaraysay maxkamadda loo wareejiyey Sacuudiga, waxayna ku tilmaantay arrin argagaxle oo siyaasadeysan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen, Abdurabi Mansuur Cabdulhaadi, ayaa ku wareejiyey awooddiisii madaxweynenimo golo cusub, wuxuuna jagada ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. War qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay in golaha cusub uu qaban doono waxa uu ku tilmaamay xilli kala guur. Talabada ayaa ku soo beegantay 2 bilood oo xabad joojin ah oo u dhexaysa qaybaha ku dagaalamayaalkaasi. Suudi Arabiya oo uu madaxweynuhu ku sugnaa 2015 ayaa soo dhaweysay talabadan, waxayna ku gubaabisay golaha cusub inuu la xaajoodo mucaaradka xoutiyiinta ayna la galaan heshiis buuxa. Warkii waa nagaynta, mar kale aadin ku wareejiyo Xasan Sheekh Umar. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee B B C-da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaafkoodu oo soo jiitamayay muddo dheer. Labadan mas-uul ayaa hadda isku maandhaafay wakiilka midowga Afrika u qaabilsan howlgallada ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, oo warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in muddo 48 saacadood ah gudahood oo dalka kaga baxo. Qoraalka xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa ka soo daba baxay qoraal kale oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga soo horjeeda ka. Haddaba arrintaasi saameynta ay ku yeelan karto diblomaasi ahaan dhanka Soomaaliya iyo weliba waxa ka dhalan kara ayaan waxaan weydiinay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed oo marka hore ka hadlaya bal sida uu arko go'aankaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waqtigan horta aniga ma ahan waqti ku fiicnaan lahaa PNG, umana jeedo khatar keentay in PNG la siiyo ambasadorka hadda. Laakiin waxa muhiimadda leh waa haddii hypothesiska ama assumptionka ama ka soo qaadida sababta loo siiyey ama keentay ay tahay in ambasadorka isagoo debriefing ama isu warbixin gudahooda ah kula jira senior staffkiisa, haddii arrintu sidaas tahay, nasiib darro macnaheedu waa hoggaanka cusub ee ATMIS oo badashay Amazon uu yahay dysfunctional ama isku dhexyaac, sida dowladdeennu uu uga jiro isku dhexyaaca oo loogu raadinayo guulo hoose oo yaryar meeshii laga fikiri lahaa baahida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro xaaladda Soomaaliya ayaaba hadda ah fal iyo falcelin oo aan ku salaysnayn aragti fog oo noqotay oo keliya siyaasad ah ama aniga ila jirtaa ama isaga. Meeshaan la jiri lahayn ama halkaan kala jiri lahayn una tanaasuli lahayn danta ummadda Soomaaliyeed.
dhanka kale waxaan wax ka weydiinay wasiirki hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud in ay haboon tahay in dawladdu xilligan ay isticmaasho PNG ama go'aan dalka looga eryayo diblomaasi shisheeye waxaana uu ku jawaabay PNG horta sidaadaba waa waxa ugu dambeeya oo marka ay diblomaasiyadu shaqayn weydo ama meel looga dhacay sumcadda iyo sharafka dalka oo aan ka soo laabasho lahayn ayaa PNG la isticmaalaa. Aniga laftirkayga sidaad xasuusataan baa laga yaabaa waa mid aan soo maray laakiin ma ahayn mid iska timid ilaa aan u maray jidkii saxda ahaa oo dhammaystiran. Walwalka tallaabadan xalay ee leedahay waxa weeye shaqadan mas-uuliyaddeeda marka koowaad waxaa leh wasaaradda arrimaha dibadda sababtoo ah iyada ah albaabkii qaranka laga soo galaayo ummadda Soomaaliya dalka Soomaaliya laga soo galaayo waxa ah wasaaradda arrimaha dibadda. Eritaanka qof la eryana xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha way ka weyn yihiin maxaa yeelay ayagu waa astaantii qaranka. Sidaa daraaddeed wax laga xumaado ayay ahayd in social media ay noqotay meeshii tallaabadaas lagu qaaday iyadoo weli wadata astaantii xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waan fahamsanahay tan dembiga kama dhaqayso qaabka aan diblomaasiga ahayn ee uu ambaasadorku u hadlay uu weliba usoo hadal qaaday laba madaxweyne oo hore oo runtii haddii aan la siyaasadeynin ama siyaasadda aan ka saarno ah laba shaqsi oo sumcad iyo ixtiraamba ummadda Soomaaliyeed ku leh. Hase yeeshee maanta ha la wada ogaado horta inta aan annagu ishaysaysanno oo aan gabayno mas-uuliyaddii hogaaminimo gadaasheena sidaas ayaa nooga hadlayaa. Ambaasadorkana ma ahan kan keliya ee sidaas nooga hadlaya. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlaya go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku erisay diblomaasigaasi ka tirsan midowga Afrika. Haddaba sanadihii ugu dambeeyey ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay meeqo diblomaasi ayaa laga eriyay dalka maxayse u cuskatay ama u cuskadeen dowladaha Soomaaliya in diblomaasiyiintaasi ay dalka ka cayriyaan? Saxnuun Axmed ayaa warbixintaasi soo indhendheeyey oo iiga waramay goorsii horeysay. Xasan, oo dowladda Soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafay waxay waddanka ka ceyrisay ama siisay persona non grata saddex diblomaasiyiin shisheeye ah. Waxaa ugu horeeyey ergegii qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom oo bishii January ee sanadkii 2019 ay dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku amartay in uu muddo 48 saacadood gudahooda waddanka isaga baxo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xilligaas waxay ku eedeysay Masar Haysom inuu sameeyey qaladaad ay ka mid ahaayeen in uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ula dhaqmay sida qof ka amar qaata oo kale. Kadib markii uu Haysom ka dalbaday wasiirka amniga Soomaaliya inuu warbixin ka bixiyo dhacdooyin ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ka socotay xilligaas doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka, arrintaas hadalhayn badan ayay waddanka ka dhalisay xubno badan oo ka mid ah midooda musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ayaa aad uga hadlay kana hor yimid warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin markii dambe waxay ku dhammaatay in Haysom uu waddanka isaga tago. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay horey u ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Malongo oo ahaa ninkii shaqo ahaan ku xigay Madeira oo xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo saaray go'aan looga dalbanayo inuu waddanka ka tago muddo 48 saacadood gudahooda. Cayrinta Simon waxay dowladda Soomaaliya u cuskatay qodobo ay ka mid ahaayeen inuu isku dayay inuu hor istaago ama uu marin habaabiyo baaritaan lagu sameynayay dad Soomaali ah oo ciidamada AMISOM ay ku dileen tuulo lagu magacaabo Golweyn oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Arrinta labaad ee wasaaradda arrimaha dibadda u cuskatay cayrinta Simon waxay ahayd in uu mas-uul ka ahaa dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyo ama dhibaato lagu geysay xerada Xalane isaga oo burburiyey heshiis dowladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dadkaas, inkastoo aysan dowladdu faahfaahin dadkaas la dhibaateeyey cidda ay yihiin.
Francisco Madero ergeyga midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ah diblomaasigii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ay ka eriso waddankeeda war qoraal ah oo xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga dalbaday mudane Madero inuu isaga tago waddanka muddo 48 saacadood gudahood ah inkasta oo warkani uu darbaba dhaliyay khilaaf u dhaxeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii filaa Soomaaliya ay soo saartay war kale oo ay ku burinayso kii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha arinta Madero waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf ku saabsan doorashooyinka u dhaxeeyo labada xafiis ee ugu sareeya dalka saameyntiisa iyo jiitankiisuna ay muddo socoto kaasi wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo nala socodsiinayay warbixintaasi dhageystayaal waliina halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah al-shabaab iyo dad shacab ah oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka mudug hase ahaatee markan aynu aadna dhinacyo koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay in si qutalagal ah uu beegsaday maamulka koonfur galbeed madaxweyne lafta gareen oo furay shirka ka wada tashiga arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xilibanada laga doorto deegaanada koonfur galbeed u sheegay in ujeedada maamulkiisa ay tahay in baarlamaanka ay ka mid noqdaan xilibanada u shaqeynaya shacabka koonfur galbeed isla markaana aysan ogolaan in shakhsiyaadana kale leh markaasi ku shaqeeyaan ama ku qasbaan inay ku soo daraan baarlamaanka mar uu arinta ka hadlayayna waxa uu yiri annaga waxaan dareensanahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo oo la diiday in laga hadlo nolosha talagalay annaga oo de markaan hadalnaa nolosha sheegayo waxay yaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh oo kamid ay tahay heebel xiliban ma ka dhigeysan waa ku deeneynaa kuwa kale waxaas ma bixineysaa kuwa kale waa ku diideynaa annaga inta ku taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay marka maanta oo 2022 la joogo Soomaaliyana ay marxaladan marayso ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo wax la yeeli karana maaha waxaa tiin xilibanadii koonfur galbeed oo la soo doortay oo sharciga ahaa maanta waxa la dulmiyay oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra'iisul wasaaraha especially uu dhigtay oo shuruudihiisa yihiin hebel oo aniga gurigeyga ka shaqeeya xilibaan iga dhig annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeyana xilibaan ka dhigne nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xilibaan noqdo haddii taas ay shaqeynayso kuwii kaloo gurigahaada ka shaqeynaya oo boosaase lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd gaalkacay iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd annaga marka mana qasbi kartid mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro dhanka kale lafta gareen ayaa sheegay in koonfur galbeed ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya sidaa darteedna aysan aqbali doonin in la xandado ama lagu qasbo dad gaar ah waxa uu yiri markaas isagoo arinta ka hadlaya waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay waxaan rabnaa waddankan waa booga badan yahay waa la soo aruuriyay waa la isu keenay waa la isu dulqaatay waa la ilaalinayaa wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqeynaysa dib u dhac dalka oo habeen iyo maalin ka shaqeynaysa inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan waxa laali waxa mas'uuliyad ka timaadana ayaga qaadaya mas'uuliyadood waa ogtihiin waxaan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya haddana mowqifkiyan ka taaganahay ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ay na eersato ma rabno in aan Soomaaliya caqabad ku noqono weliga annagana kumaana noqono haddana ku noqon mayno Soomaalina waa ogtahay ilaa iyo 60-kii xornimada la soo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda haddana sidii aan ugu taagnay laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaarno ah
hadalkan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dhawaan maamulka koonfur galbeed uu sheegay in xiriirki wada shaqeynaya ay u jareen ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa kadib markii gudiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in lagu noqonayo doorashada 4 kursi oo 3 kamid ah laga soo doortay koonfur galbeed ee Soomaaliya. Haddii aynu ku sii soconno wararka Soomaaliya, wararka ka imaanaya deegaanka Qaraaro oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen saaka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Shacab is-abaabulay iyo ciidamo ka tirsan daraawishta Galmudug ayaa weerar ku qaaday Al-Shabaab oo markaasi yimid deegaan u dhow halka dagaalku uu ka dhacay. Haddaba si aynu u helno wararka dagaalkaasi iyo qaabka uu dagaalku u dhacay, waxaa qadka telefoonka aynu kula xiriirnay Nuur Maxamed Xayle oo ka tirsan dadka deegaanka. Waxa uu waramay wariyaha BBC-da Saxnuun Axmed oo ugu horreyn weydiiyey halka ay wax ka dhaceen ama aan dhahay sida ay wax u dhaceen. Walaahi saaka erii xilligii saaka aroogihii saaka maray ahayd baa nimankaas socodkoodii baa saaka naloo sheegay. Adii ciidamo ilaahay uu si sugan robotkii gaarsiinay waa noo yimaadeen dadkii deegaankii ciidankii oo iskaashan ayaa meeshii ku baxnay. Markaan caradii aadnay nimankii oo adii soo socdo meel beryaanyo la yiraahdo bas aan ka hortagnay. Xaggaasaa marka dagaalku ka dhacay adii nimankii markii u dambeysay waa ka guuleysanay, waa kaceelnay, waa cayrinay. Adii meelihii awaan degnay waa adii saas ay ka carareen iyo dhiigag iyo waxyaalo nuucaas ahaan meesha ku aragnay. Marka idinkaa weeraray iyagu idinma soo weerarin miya? Ha, marka adii nimanka xoolihii dad ay soo dhex galeen baa noo ka hortagnay. Wax khasaare oo ka dhashay dagaalka ma jira aad ogtahay? Annaga dhinacana wax khasaare ma jiraan, laakiin ayagu meeshii ay ka carareen adii khasaas ay ka carareen iyo dhiigag dad ay qaateen baa jira dhiiggood. Mooda intay khasaaradu yaana ma cadday karno. Ciidamada aad sheegtay ee wasil joogay ee aad la xiriirteen yay ahaayeen? Ma ciidamada Galmudug mise kuwa Beeleed? Ciidamada Galmudug darawiishta Galmudug weeye oo meel hadda nagu dhow joogo ilaa wasil iyo dhowr meelada joogaan wacan. Ciidamadii Al-Shabaab ee aad saaka dirirteen hadda xaggee bay ku sugan yihiin? Meelihii ay ka soo baxeen bay ku laabteen. Adii hadda meeshii aan isku qabsanno hadda annaga joogna wayna tageen nimanka waa carareen, waxay wadiyeen waa qaateen, laawacoodiiyo wixii ka dhaartana waa qaateen. Ma jirtaa baqdin aad ka qabtaan weerar kaga yimaada dhinaca Shabaab? Waa lixi kartaa nimanka nimanka diido dadka lagu taxaabay weeye maalin meel bay madaxa ka keenayaan. Hadda ujeedkooda wuxuu ahaa kolay tabeynay iwaayadooda geelashii dadka ay afduubtaan ba waxay reebeen dadkan inay dagax galiyaan bay rabeen oo ay Al-Shabaab inta badan waxaa la soo wariyaa inay weeraraan deegaano dadagan yihiin. Haddana idinkaa weerar ahe, maxaa isbedelay? Walaalo, waxaa isbedelay nimankan waa dhowid markay dadkii iyo xoolihii ay afduubteen baa wax isbedeleen. Hadda markaa meeshii laga sheego ama ay xoolaha iyo dadka ama deegaamo ay ka soo dacalinahayaan inaan ka hortagno, sidaasaa nagu khatartay. Wax kale oo khasaaro hantiyadeeda oo ka dhashay dagaalkaas ma jiraa? May khasaaro walaalo intaas aan ahayn. Waxaas iyaga gaaray aan ahayn oo aana intii weliyiin aana xaqiijisirin oo saaga meeshaas ka dhacay ma jiraan. Hadda meesha ay ku laabteen imise kilomitir ayay idiin jirtaa? Adi qararow meel markaan 20 kilomitir u jirta wey saaga meesha laysku arkay aan soo aragnay. Haddana way laabteen meelihii xalay ay kasoo dheelmeen bay ku laabteen. Kaasi wuxuu ahaa Nuur Maxamed Xayle oo ka tirsan dadka deegaanka Qaraaro oo ka tirsan ama u dhow Hobyo oo u warramayey Saxnuun Axmed. Welina halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa ku guubaabiyey dalalka reer galbeedka in dalkiisa ay siiyaan hub dheeraad ah si ay ula dagaalamaan Ruushka. Wasiirka ayaana hadalkan ka sheegay kulan ay ku leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee NATO dalka Belgium-ka, gaar ahaan magaalada Brussels. Maxamed Shiil Xasan ayaa warbixintan noo haya. Hogaya guud ee NATO ayaa sheegay in kulanka sidoo kale uu eegi doono in dhinaca hanaanka difaaca xirka xoogga la saaro iyo sidoo kale in Ukraine loo helo hubka la dagaalama taangiyada. Dhanka kale, weli waxaa socda duqeymo ay ciidamada Ruushku ka geysanayaan magaalooyin ku yaalla bariga Ukraine oo ay ku jiraan Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk, waxayna madaxda Ukraine ugu baaqeen raydka inay ka baxaan halkaasi. Ciidanka Ruushka ayaa ku sii jeeda dhinaca bariga Ukraine iyadoo hubka diyaaradaha lagula dagaalamo iyo duqeyn cirka ah ay ka socoto gobolka Donbas ayna ciidamada Ruushku isku dayayaan in ay joojiyaan oo ay ka xiraan ciidamada Ukraine sahayda. Waxa kale oo lagu waramayaa in ciidanka Ruushku ay weli
لكل ميان أرمه لنا نيادة هو أي نيادة جبسانيهين إسلمار كان أي كيريهين سهيدا روشك أي أسيدو كالكو أتكيساني إن آني جرين ورر هوريلو فافي أو شيغيا إن أي حسوقية جيسين إن كستو فيديو لصوب باندقاي ووتي مرقاتيو أرنتا أو كردعدي كياف دوليت كيدا تلفزيون دغدغه دی روش که وحی کتمامیان آرن تاسمید انجرین و ایکدام بیان اوکراین یارگل بیاد که سوور رو لحیر قلب ملتری و سهران ترین و جوگ مقاله کتالا دلک جک ایا لب ورمایا این هم کاسی ایکوسی جدان اوکراین سید ای ورکشگیان وزیر کارمه دیده جک جان لیبینیسک ایا شگی این لب هنیه این لممنوع سلید یا گاز کروش که آرن تاس ن. The very basic principle which should be guiding us is مبدا اساسيغا اي تاهي انو نهايو اياه انان يرينو عددك اللعاكتا اي يوروب ادريس روشكا العاكتا سروشكو وحو استعماليا دقالكا نحريز درادا اي او كوود يوكرين اي او دادكا كوديلا يوبوجا اي ميالكاستا او قبصدي اي بمبوينكا اوغو غراعيان مغالوينكا مركا عنا قباتينكاستا او يرين دونتا عددك اللعاكتا يوروب اي لودر روشكا آد إلى في عنده يعني كا. It's fine with me. هواي هقول إن ناتو ستامبك أي سقو كهاد لي كلن أي وزير دا أرمها دبده إن ناتو كلهم براسلز وحاوكا قابصدي إن وكهاد لو إن وفافاهي نعيد هوب كا ناتو سينس أوكرين سكستا أو أي تعبا وحوشة جاي إن دلك ناتو أي سمينيان وحوقت المامي وحوناكسن أي نأرمها سي قانسين النقطة كران أوكرين دلك تشيك أي قایب که جوگسلواکیا، آو قایب که اتحلبدی وارسو امیدوگی سفیتی و هی ناتو کوبرتی کن سگال بقولی سگاشن یه سگال کی و هی نا ولی های سطح تنگیدی میدوگی سفیتی آو لسینی دلکا یوگرین. محمد شیل حسن آیو ها و ربحین تاسی نوسو چی دنی مرکان دولت دیتو بیا یا کتل مانتی مید آن وحتر لحین بارتان ایسی و دچیر و سمیین کوها و دود حقوق دا ادمه امنستی انترنشنال یا هیومن رایتس واچ کواسی و که دی دولت دا دنبیت دگال و کدعی گوبل که ای علاد دو کتاگن تهی تکرای سیکستوا تی دولت دو وحی وعد کمرتی این ای باریسو ایدیمه ای کمیدیهین دیل آن شرعی هین براکعین یدد حبسیال دیگی دقال كسو كي يكسعدو وقوي قدالك او هادا السعودة تدبية توان بلود ايا سببي لمشادو كومن نانقف يملايين وباهن قرقار او دقال كاسو كباركعي ورياها بي بي سيدا كالكي دان يبلتا ليا وربحين تاكسو دري ادي سببا واكن جمال الدين عبد الرحمن وسو تشيديني وربحين تي اربعة شالي سوا بحذي كدب بلو علم باريس ايا ورئيسي ولالي اشي بقلال قف ما اهين تي وقوه الرئيسي يلاغو شيغو ان حد قدو بيبان اي كدعان قبل كتقراي من آهاین مرکی وجود سی ای ادیسابا ارنتان که حماتو امنستی یا یومن رایتس واچ و حیکو ادیان علبه دای سبیسیگ دولت دا ایکسو جدا قبل کام حاره دا این اهل کا کودان ولای سرسفین قومی دا آکر دنها تیگریگا یه دو آن کبی اهم بل دیدن شیگ شوین کا دولت فدرال کو حیکو ادی سی کوه حقوق الانسان کا این ایسکاین دتریان حد قدبی دا ایگیستان علبه دای تیگریگا آو ایکو فرگلیان ارمه دا جوده های لحیر حدودها تقال كسوكي إيتوبيا أيا وحاكرنا شاي إذا مولو حريرا حد قدوبيا كرنا نهدد كرريدكا كواسي ورد ماان دوش اللو ساري إدين عيدا دقال لميا سيدا عيدا ماذا إزقرابسان أيا يكسو جدا محاردا إيو دال كدريس كلاه إيريتريا إيو سيدا وكليف اللاقة دا تقريقا ومهدسن يهي جمال وربحين تاسي سوكي ديني يولي هالكان دقال دقيسان إيسان و بي بي سي برنامج عيارها تبنت توسكا هي السبتدا وحان ذيكو بسو قد بنينا عيارتا عيارتا ضافتي كونان كالليسكو فرداء عين صدي وعيارتا قروكا سنميريس استيديم كوحدة سواد همتر اي كو قابلسة كوحدة جلسي جلسي وعيارتي قد بيسي يهريالك برنتفور قريقا دايكو قابتي ما أود أن يكسو كبت الجول درداسي أو أي نبعها كقادته سود هامتون مس سود هامتون هي تاكولي قدونت جلسي أو دونيسة إن هي حكسته كأنت صديحات إهريالك نقصو بير تبنت توسكا أو سوكر دونتا شنطة قلب نمو ساعة عدى بريغة أفريكا أو أولي قانتا صديحة قلب نمو وقتي قلندن وحي نقاح سوسا سبتدان إن إذا عدى قلب نمو إيه دوني دي يمانتا أي سوكر دونتو أفرطة يبركة قلب نمو ساعة عدى بريغة أفريكا تبنت توسكا بي بي سي مر
مركان دادكا كردقان دقمدا عداد لي قوبالكا شابي لي دولو ديغانكا سومالي دي دالكا يتوبيا يا شيريني قاتيكا تغييين دان يرو ويرر جوكتا اكوها يا كواسو غرسي قسارة بدن عرينتا نيا لامنسي يا كنتي ابارتكا جوتا ديغانا داسي او حيواناتكا سي او مركي هورا عن لحين دبي عادا هاسي كو قصبتا ينا يشان حاتن دبي عادا عصوب او اي دادكا كو بيك سنيان وري اسماعيل بور غابو او halka ku sugan ayaa warbixintan nooga soo diray tani waa mid ka mid ah wajiyada abaarta ee ka turjumaya darnaanta saameynta abaartan ee ku reebtay deegaanta xoolo dhaqatadii dunyada iyo xayawaankii kale ee ku noolaa tuulada Balaf ee degmada Cadaadle oo in ka yar 5 km u jirta xarunta degmadaasi ee magaalada Buulaxagar wali shacabka tuuladaasi kama aysan hayaabin oo waxa ku nagayay guriyahooda ciil ku yaala aagaasi oo hadda sii guraya kasoo ku cunno iyo biyo yaraanta laga dhaxlay abaartan waxay bulshada ku dhaqan tuuladaasi ka cabanayaan danyeero ay abaartu bahalaysay oo maqasho ariga iyo dhalaanka weerar ku ah sida BBC da uu sheegay Xasan Maxamed Caatiye oo ka mid ah dadka ku nool tuulada Balaf ee degmadaasi Cadaadle kana waa isoo dhibaatoas oo ka mid ah taanay xayawaanka loo daayeerka aad noo dhibay magaalada Suuraa walaal xoolihii nag buu ka dhigay ciyaalkii buu soo weeraraya maadaama meeshan degana walaal meel ceel oo mataqana markii hore lacab yahay heed oo mataqana Ambiris la nahay marka hadda maalmahan dambe shaashin haday noqoto haday mataqana cunno noqoto waxo dhan intu ka soo baray hadda dadkii iyo xayawaanka 10 neef oo laga cunay maqala mataqana wara maadaama xilli kulul la galay oo abaar aad dadku u haystay in xayawaanadii kalena ay dhamaadeen waxa ku kale fan barumaleena walaal abaartan Ilaahay keenay ka mana mudaha dowladay 4 bilood ah inta abaarta digitalka meesha ugu xun la marayay la bisha maarta uu naaysta xaaladda haatan uu joogaa waxdi markii waaga bariyo xafad kasta laba ruux baa loo yeeriya labada ruux ama taqana diyaar garow sameeyso oo difaac sameeyso ciyaalkii iyo ma taqana haweenkan ayay ma taqana ma arkar waxaan rakayn oo baalka ciirin kar mala danyaradan oo abaarta koor aan wax dhib ah u geysan jirin dadka iyo dunyada ay dhaqdaan ayaa hadda halis in laga jiro u baahan ku ah ubadka sida ay noo sheegtay ayaan Cabdiqaliin oo ah hooyo saddex caruur ah oo ku nool tuuladaasi Balaf ee degmada Cadaadle danyarka dib u weyn go nagaaya in ciyaal soo hoos nagala baxeen taagan ma la wadaa iska ooyay waxaa inay guriga raashinka dhigatay intu xagga badan ka soo galo raashinka cunoo la bixi waan eriyo karigay ba marka hore guriga ku ahaa marka aad baan ugu dhibaateysan danyarka in ciyaalkii gala taagan ka yaan taaganahay midda kale ceelka ku xaari ceelkiina ayadana calal xanuun biciyan ka qaadeen aad baan ugu rafaadsanahay wuxuu cunuu raadinayaa maalintii laba baraar ah oo meesha ku xareysnaa qofku madaxa ka ruugay anaa ugu imid hadana maalintii dambe waxa xarbu cunay adigu taban way dhamteen tu naga qabo maqash abaarta sanadkan waa hadii ugu xumeed ay wajahaan shacabka xoola raacatada u badan ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saameyn ah in dhaqankoodii ay beddelaan ku keentay dadka iyo dunyada iyadoo badii degmooyinka gobolkan Shabeellana uu soo wali ka curan roobkii guga oo toddobaadyadii la soo dhaafay si weyn loo naawilayay Ismaaciil Ibrahim Burgaabo BBC guday Ismaaciil oo mahadsan yahay wali waxaanu ku gudbi jirnaa wararka la xiriira abaarta inkasta oo deegaanada Soomaalida qaar kood ay ka deeyeen roobab hadana waxaa jira meelo ay isugu darsameen abaarta iyo biyo yari oo dadku ay wajahayaan dhibaatooyin xoogan meelahaas waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan gobolka Midug ee caasimadiisu ay tahay Galkacyo wariyaha BBC da Maxamuud Cabdi Axiis oo booqday deegaanadaasi ayaa warbixintan nooga diyaariyay deegaanka meeshan abaartu ugu qabato ma aan saasno meeshan iska hawarno waxay hoos fadhiyaan harka geedka oo qorraxda ay uga gabanayaan aanood waxay halkan ku haysa arruurta gabadheeda oo baadiye biyo u raadisay mana ogo inay soo heli doonto in kale waxa saameysay abaartii ku dhufatay deegaanka qorasayn ee koonfurta Galkacyo dunyadoodina waxba kama harin waxba ma harin bilaabban ka abaartu socoto kala soo socda waxa kale oo baahan la jiraa waxa ka dib ku weeyaa biya miya biya iyo baad la cunay dadka deegaanadan ayaa caanood la qaba saameynta abaarta waxa kamida xaawi ciigaal oo gurigeeda ka soo lugaysay laba saacadood oo socda kadib waxa ay la kulantay booya dambiyaha oo mararka qaar biyo dhaamin u sameysa tuulooyinkan balse kuma filna hal booyad ma ku filna baraaga buuxa oo ilaahay xariiqda ilaahay u buuxiyay ay qulin waayay dadkan soo daayeen booyad marka kaliya la soo dhaamiyo oo kanta fuusta qaada ma ku filna ilaahay wax ku filan kara jeerina dhibaato noogu weyn oo noogu daran waxa waayay xeel la'aan motor la'aan laa hadii meeshan motor ka midnaan lahaa la qorsan jeexu aagaas ba
waxaas leeyahay xoolaha sida geela ariga wax kala soo cari waa ku soo aroori lahayeen waxa kalena booyadii loo shubaa waa deeqi lahayd waa isleeyahay biyo la'aanta waa saameynta ugu weyn ee ka dhalatay abaarta hadda taagan haraadka waa xaaladda ugu ba'an ee la soo warinayo muxuu maamulka deegaanka ka qabtay cabdiraxmaan sheekh xasan waa maayarka magaalada gaalkacyo ee galmudug runtii dadaallo badan baa samaynay oo isku jira qaylo dhaanta humanitarianka u dirnay contribution aaska maamulaan hoggaanaan ka ahayn oo aan ugu talagalnay ceelal in lagu qodo sababta meelaha qaar booyadu waxay gaartay konton qaadahay $700 to $800 suurtagal maa xataa hay-adaha humanitarian ay geyso marka waxaa jiray contribution aan bulshada u dhexgalnay oo ilaa saddex ceel hadda ugu soo diyaarinay oo midkii koowaad uu qodaalkiisa socdo laba kalena la sugayo insha allah inay dhowaan bilowdaan duleedka magaalada gaalkacyo dadkii abaarta xoolahooda ka soo dhameysay ayaa halkani ka samaysanaya xerooyin cusub si ay uga helaan baad iyo biyo magaalada gaalkacyo halka kuwo kalentana ay dulsaar ku noqdeen dad hore u soo barakacay salaada iyo caruurteedu waxa ay ka mid yihiin dadka ay dantu ka soo kaxaysay deegaanka ay ku dhaqnaayeen intii dunyo u harsanaydna cidlo ayay kaga yimaadeen abaar baa meeshaana keentay meel doxyar la yidhaahdo baan waxaan haysanay uga soo kacnay abaar baa marka wax yar baa ka haray wixii yar ka ahaana ayagoo guri hortiisa taagtaagan baa noogu dambaysay qoysaska waxa ay ku nool yihiin duruuf aad u adag xilligan bisha ramadaanna waxay aad ugu sii baahan yihiin gargaar deg deg ah maxamuud cabdicasiis b b c muqdisho maxamuud waa u mahadsan yahay dhegaystayaal intaa waxaynu kaga gudbi doonaa barnaamijka qaybtiisii hore ee ku saabsanayd wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda iyo abaaraha iyo sheekooyinka kale hadda waxaynu gelaynaa dhinaca salaamaha iyo fariimaha aynu soo gaarsiiyeen dhegeystayaasha b b c da oo dhinaca facebook dabcan noogu soo diray fariimo badan oo isugu jira dhalasho iyo tahniyada aroos waa hagaag haddii aynu ku bilowno dhegeystahan oo lagu magacaabo ayaan le maxamed muxamed oo jooga boorama waxa uu leeyahy waxaan halkan ka salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka salaamaha iyo muusiga waxaan sidoo kale halkan salaan u marinayaa uu leeyahy hawada dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana salaan iga gudoomaayo uu leeyahay dhegeysto kale oo markaasi lagu magacaabo xuseen maxamed cafaay oo jooga markaasi magaalada muqdisho waxaan halkan ka salaamayaa ayuu leeyahay daadiyaha barnaamijka salaamaha tahniyadaha marka labaadna waxaan salaamayaa walaalahayga oo kale ah ayuu leeyahay nuur maxamed caafay iyo cabdifataax maxamed caafay iyo cabdisitaar maxamed caafay sahal maxamed caafay aadan maxamed caafay xayle maxamed caafay iyo raage maxamed caafay iyo cabdi maxamed caafay khadiijo maxamed caafay ukaash maxamed caafay abuubakar maxamed caafay kuwaas oo kale jooga buu yiri magaalooyinka barawe muqdisho iyo baydhabo waa hagaag dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo cabdifataax xuseen maxamed oo jooga hargeysa gaar ahaana xaafada xuseen case ayuu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa oo salaan mug weyn aan uga dirayaa maxamed cali oo jooga dalka boolan dabcan inta ayuuna kusoo koobay salaantiisa hase haatee haddii aan soo qabta dhegeystayaasha kale dhegeystahan oo lagu magacaabo cabdiyaro sheekh cali oo jooga johannesburg koonfur africa wuxuu leeyahay ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha waynu kaa qaadnay marka xigta waxaan salaamayaa ayuu leeyay dhammaan asxaabta aynu bahwadaagta ku nahay bogga b b c news somali waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka ay ugu horeyso hooyo macaan maryan maxamed jaamac iyo dhammaan reer sheekh cali meel kasta oo ay ka joogaan dunida daafaheeda oo kale ah safiye sheekh cali qadre sheekh cali iyo deeqa sheekh cali iyo adna sheekh cali iyo maxamuud sheekh cali iyo cabdulaahi sheekh cali iyo cabdulqaadir sheekh cali iyo cabdicasiis sheekh cali iyo murayse sheekh cali iyo sucdi sheekh cali iyo siciid sheekh cali waxa uu sii raaciyay farxiyo sheekh cali iyo falis sheekh cali iyo jibiilo sheekh cali mahad sheekh cali iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana way mahadsan yihiin dhegeystayaasha si bal markaana waxyaabaha aynu galabta idinkugu tala galnay سقط دحل الكيتوسا ربي
سجود فريا ربي أسجود أركوعا dhegeystayaal ramadaanul kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Haddii aynu markaan dib ugu laabanno dhegeystayaasha dhinaca fariimaha nagu soo gaarsiiyey dhinaca facebooka ee salaantooda halkan doonaya in markaasi loo mariyo, waxaa ka mid ah daaha yuusuf waxaan joogaa ayuu leeyahay hargeysa, waxaan hambalyo u diraya uu leeyahy maxamed yuusuf faarax cabdicasiis yuusuf faarax madar yuusuf xuseen faarax dhammaan ilma faarax iyo hooyo qamar faarax iyo aabe yuusuf in markaasi inankooda deeqo markaasi wiil ugu dhashay buu leeyahay maanta oo taariikhdu tahay 7/4/2022. Waxaan leeyahay uu leeyahay ama ay leeyihiin dhammaan dadkaasi uu soo xusay noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Mulid xasan oo jooga cadaado waxa uu leeyahay ramadaanul kariim dhammaan bahweynta b b c soomaali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaana ummadda soomaaliyeed qaas ahaana inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana ayuu leeyahay. dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo maxamed yaasiin ibraahim oo jooga baydhabo wuxuu leeyahy waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ehelkayga asxaabtayda walaalahayga iyo inta magacayga iyo muuqayga taqan. waxaan halkan ka salaamayaa oo ramadaan kariim aan ka leeyahay uu leeyahy dhammaan shaqaalaha b b c inaguna ramadaan kariim ayaynu ku leenahay. mustafe maxamed cabdinuur oo jooga magaalada muqdisho gurayn waxaan halkan ka salaamaya ayuu leeyahay daadiyaasha barnaamijka muusika iyo salaamaha. marka xigtana waxaan halkan salaan midda ugu qaalisan hawada u marinaya ehelkayga oo igu horeyso hooyaday macaan hooyo mitaan maxamed cali iyo walaalahayga oo kale uu leeyahay axmed maxamed cabdinuur iyo axmed maxamed cabdinuur siciid maxamed cabdinuur maxamed maxamuud maxamed cabdinuur iyo xasan maxamed cabdinuur iyo sahro maxamed cabdinuur. waxaan dhammaan ilmo reer leeyahay ama reer maxamed cabdinuur aan leeyahay adiga gaarsiisan salaan sare ayuu leeyahay. dhegeysto kale isna oo ku magacaaban ama isku magacaabay cabdulqaadir nuur ayuu leeyahay magacigu cabdulqaadir nuur oo jooga muqdisho. waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta kale ah cabdulaahi maxamed fanax cabdalla muxamed xidig iyo mukhtaar cabdi axmed iyo cabdiraxmaan axmed deeqo cumar xasan iyo amaal jimcaale axmed iyo dhammaan bahda b b c inaguna waa ku salaamaynaa. markaana aynu dib ugu laabanno waxyaabaha maadaama bil barakaysan lagu jiro aynu galabta idinkugu hayno barnaamijka salaama. مساكين رونو محمدو مساكين رونو محمدو مساكين رونو محمدو مساكين رونو محمدو هذا المحيب ذاتي مركا حيا مركا حيا نبي الله معالو رسولكم معبودتو مقاسمو معلي
ilaa muslimka madax uga dhigo markii uu yaraamikii tage maqan raacay malaa'igii qaatay laman rogii meelkeeye markii uu yaraamikii tage maqan raacay malaa'igii qaatay laman rogii meelkeeye mirkiyo xumi hilaga mayirayo adan muhibadaadi mirkaaya nabi allah ma'ano rasulku ma'budirto magasamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo malkadii jahliga nebigii dadkiisa ka maanace mawluhu baryaya rabbi miciinsadee mugdi ka saaray malkadii jahliga nebigii dadkiisa ka maanace bariyo rabbi miciinsadi mugdi ka saari sharci muuqda iyo xeer muujiyo adan muxiibadaadi mirkaacaya nabi allow macaano rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo maqaamkaaga weyn inta soo martiyo addoonkii muhde muraaqoodaye balkada fogiyo badda soo mare marquudha tayimi alla mahojiye adan muxiibadaadi mirkaacaya nabi allow macaano rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo waa hagaag dhegeystayaal salaamaha iyo fariimaha kale waynu u soo laaban doonaa markan aynu eegno suugaanta soomaalida oo u kala baxda noocyo kala duwan oo markaasi ka kala hadla mawduucyo badan sida dagaalka jacaylka xog waranka iyo suugaanta haweenka ayaa haddaba noocyadaasi suugaaneed waxaa ka mid a qasiido oo markaasi ka mid a noocyada suugaaneed oo badanaa dadka tiriya ay uga dan leeyihiin inay ku muujiyaan jacaylkooda diinta ay u qabaan iyo waxyaabaha la halmaala markaasi sida amaanida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haddaba dadka nooca suugaaneed ku caanbaxay waxaa ka mid a cabdiraxmaan axmed xuseen oo loo yaqaano sheekh dandaawi haddaba maxaa ku kalifay cabdiraxmaan habkan suugaaneed ee uu tiriyo maxaase sal u ah ujeedka tirinta qasiidada waxa uu cabdiraxmaan uga waramay arrimahaasi wariye xasan galeyr oo hargeysa kula kulmay bishani ramadaan baraadiyo barwaaqaynoo sidayo bishani raxmad bay la biilatee waxaan bilaabnay in sanadku uu ahaa 1999 aabahay maqaam buu lahaa oo qasaa'idkii caadiga durmaanka loogu tubi jiray ayaa lagu tumiyey kadib ayaa nagu dhalatay in aan muusig aan ku samayno muusigiidee wakaa waxay nagu ajburtay in aan wakhti kasti dadkiina aan gaadhsiino iyadoo magaratay durmaankiina wadata muusigiina wadata ma xasuusataa qasiidadii ugu horreysay aad qaado waxay ahayd waan xasuustaa waxaa qaada sheekh magaratay reer jigjiga oo walwalqaya qasiidada waayo waxay ahayd yaa rasuul allaahi khud biyadii yaa xabiib allaahi khud biyadii yuma alfarqi ruuxi waljasadi judlanaa binuuri walmadad
ذي وكان أبونا الله من حارس تورن تي عمر معلن لورني يا بديلي أو أف سومالي يعني خديجنا تابا يجو رسي هذا بدون توم مقشين بيت كي مقرة أف سومالي جها مقشين جدي ويا أدون هركيز غوري نيمبا غورو وين كعو سناي مالي تانغو إن كسو قلبدو يجرمو نبوم نقعن قبي إريدا مالي كسمية مستعب وأنا كو سمية إريدا أبو أنا ذا يسمية وأنت بدن أبو أنا كو يجوب بدن وحوا محمود لا أصني لا صاحب كيا إريدا أنت بدن أبو أنا ذا سمية أنا مست لحن كان سمية لحن كان سمية إن هسا مقعد يجا مسوي نبأ ما يقصدونكم ميانو هسا مقعدو بابا ما من لك مقعدين نبي أمان كاو ما هو بلاري يقصدونك يقصدونك وادكان موسيقى راعي علماء قارب أمسن إن موسيقى سو حرامي أدوكم حد كأمسن ته أنا وحنا كأمسن هاي زمن كأن صعنو يا وقت يان صعنو وحنا نقول عضي إن أن درمانكي أن كتنو إذا أبي أشين كتجين درمانكي أن كتنو ده دليلي مقرتي وينو سوجي سويدي واي ذاتك ورد درمانكي سوي من جيو وحنا كرر عنا عارين تانا نو حجرا عانو سام يوسف ليدادو ركلو حجرا أحمد ليدادو سكيور مقرتي إن رئيسه دهنا ومزيجي ذاتك يوصل دهكش ساسان وقت جلسي إن عند مزيج عنو صدق قل ويجز على عضين ذاتك يوقع صلي الرسول انت لك بكو قالت انا قصيده قادو دوبتو حلبورتو لحميسو ان ما طبق سنه ودنبي مس طبقي هوري واي لو اتصلنا اني كي جوغا طبقي هوري ونغو ادكي تورتا او وحي قادن جيرتي قوكلي كانو ميدها والله صدح حبين الا بسن وحينو يي قادن جيرتي لكن 10 سنه امك دنبه وحي قادتا صدح ساعه لحن كو كلا لحن كهيسا ميو لميديا بسو كدويه وكدوين يعني وتكلات مقرتي أنا سكول دابا في السويدار كيو كيين هي صحة إيو قزايدكو وقتي كستي إن كورسكا هي صحة سي وقدم بيا كورسكو صومالي جينا دي استموين وحا كورس للا دي قدم بيا هي صحة وقدم بيا أنا قزايدهان وان أهريسينا وكان أهريسينا مرول بقون بيد خادمنا وان سعيلينا كورسكا سيسول لمد ماهوكا إن ما دام نحل رمضان إنه كشرنو بل قصيدك صعب صار رمضان تا نوقات مرحب مرحب يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان بشان رمضان براريو برواقينو سيدايو بشان رمضان براريو برواقينو سيدايو برواقينو سيدايو بشاني رحمت بيلا بيلتي أيام كوقفكو كوبيغو كبوغو كبوغو فرصدوها بيلين من نبي أماننا اللهم صلي على محمد اللهم صلي زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود محمد ولك أم ذو حق أم اللوياي ولك أم ذو حق أم اللوياي ضيحي مكادي مالي تومر صويري جهلي مقوشي أمدي مسيو محمد اللهم صلي على محمد اللهم صل وسلم عليه اللهم صل وسلم عليه عبد الرحمن احمد حسين او لو يقان شيخ دنداوي ايو كاسها ورميي وري حسن غلير وهرغيس كولا كولمي هدي مركان اينو ديب ugu laamano dhageystayaasha fariimaha nagu soo gaarsiiyay dhinaca Facebook ee hambalyada iyo salaamaha isugu jira aan dib ugu laabano markan ee dhageystahani waxa lagu magacaaba Adam Farah Farasle waxa uu leeyahay salaam aleekum BBC wa aleekum salaam waxaan hambalye aroos oo farxad leh u dirayaa uu leeyahay dadka kala ah Maxamed waxa diraya dadka kala ah Maxamed Ahmed Bulhan Abdirsaq Abdikreen Awil Adan Isa Abdirahman Yusuf Ali Adam فرح فرسلة إسماعيل محمد حسن جولاد عبد الله علي محمود سمتر بحنان يردمان الصحاب تاني وحوليها وحي هنبليا قدريان عبد الله إبراهيم حسن يمرودي السعدية جولاد إسحاق أروسكو دوكر دعائي مقالة بورما دعادو وحقي نايولي هيسكوار وبتقير قبل كلاهلا أيان إنقونا إذن لانهاي
dhageysto kale oo lagu magacaabay isna waa abu kortooxo oo jooga caasimada soomaaliya ugu horeyn waxaan salaamayaa yowley b b c soomaaliya waynu kaa qaadnay waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan familka reer tooxo cali oo markaasi kale ah jeelle tooxow qadre tooxow iyo xaawo tooxow iyo hibe tooxow iyo cumar tooxow iyo raaxa tooxow iyo waxau leeyahay falastiin axmed waad mahadsantihiin ayuu leeyahay dhegeystayaasi dhegeysta kale oo isna markaasi lagu magacaabo aadam faarax farasle waxau leeyahay magacaygu waa aadam faarax farasle oo jooga magaalada caabud waqan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta kale ah qadar good gardaase jaamac maxamuud xirsi nimcaan jaamac maxamed cabdiro sheekh cali iyo fu-aad cabdulaahi cumar iyo faarax maxamed caydiid iyo caydiruus maxamed iyo axmed maxamed iyo yuusuf alteeso iyo ugaas cabdiwaaxid aadan dirir iyo cabdisalaanka jooje dhammaan asxaabtan waxaan leeyahay waxau leeyahay waan idin salaamayaa b b c na waad mahadsantiin ayuu leeyahay dhegeystayaal badan ayaa fariimaha dhinaca facebook nagu soo gaarsiiyey maxamed qare oo jooga muqdisho waxau leeyahay ramadaan kariim ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamka waxaan salaamayaa ugu horeyn daadiyaa barnaamijka xasan sheekh waad salaaman tahay inaguna waa kaa qaaday waxau leeyahay sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta aynu saaxiibada ku nahay bahda b b c nimciya galladaahadi weyne kuuliya nabad badan allahayo gaarsi nabigeyey allahayo gaarsi nabigeyey allahayo habeen galay meel gawaana haddaad geri aad ku aado bacanaankeed lahayn istaagto cerkuna godal kugu bilaabo kuufaaciyo dhibic asqawdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa la gaboodsadaaye aniga nebigu waa go-ayge gaarsi nabigiyey allahayo gaarsi nabigiyey allahayo nimciya galladaahadi weyne kuuliya nabad badan allahayo gaarsi nabigiyey allahayo gaarsi nabigiyey allahayo anigu nebigaan u go'ayo intaa u gucolaynayaayo inaan arka goobayaayo dembigan galay baa badnay jidkunbaa iga gedmanay waa hagaag dhegeystayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay haddii aan dhegeystayaasha dib ugu laabto dhinaca facebook badri cabdulaahi ibraahim oo jooga boorama waxau leeyahay ramadaanul kariim daadiyaa barnaamijka marka xigtana waxaan salaamayaa dadkan oo ay ugu horeyso ayuu leeyahay xaaskayga yasmiin xasan jaamac iyo gabadhayda ayuu leeyahay awu maxamed muuse hooyo macaan xaliima maxamed muuse aabo cabdulaahi ibraahim obsiye hooyo macaan ayuu leeyahay sacaada ibraahim caraal iyo aaba xasan jaamac bayle iyo caasho ismaaciil iyo walaalaha kale ah ayuu leeyahay cabdisalaan maxamed ibraahim iyo faysal cabdulaahi ibraahim iyo ridwaan cabdulaahi ibraahim iyo mawliid cabdulaahi ibraahim iyo cumar cabdulaahi ibraahim mustafa cabdulaahi ibraahim iyo muxiyiddiin cabdulaahi ibraahim iyo axmed cabdulaahi ibraahim badri cabdulaahi ibraahim baxsan cabdulaahi ibraahim rooda cabdulaahi ibraahim misra cabdulaahi ibraahim xubi cabdulaahi ibraahim iyo kaltuun cabdulaahi ibraahim iyo nimco cabdulaahi ibraahim iyo caynab cabdulaahi ibraahim iyo dhammaan reer yuusuf ibraahim iyo reer cali ibraahim iyo reer cabdiguray ibraahim dhammaan dadkan oo kala jooga leeyahay etoobiya soomaaliya jabuuti iyo qeybo badan oo caalamka ka mida kal iyo waxau leeyahay iyo dad kale asxaabta b b c dana waan salaamaya yuu sii raaciyey
dhageysto kale oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Maxamuud Casow oo jooga dhuuse Mareeb Cawle ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha waynu kaa qaadnay. Markii xigtana waxaan halkan hawada u marinayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan salaan. Waxaan si gaar ah salaan hawada ugu marinayaa dhammaan qoyskayga meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay soonkan soonkiisa kale Ilaahay nabad haynagu wada gaarsiiyo. dhegeysta kale lagu magacaabo Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Baladweyne waxa uu leeyahay marka hore waxaan salaamayaa BBC Soomaali waynu kaa qaadnay dhammaantood asxaabta waan salaamayaa ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim Khamiis wanaagsan waxaan alle. Waxaan kale oo aan salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda. Bal markaana dhegeystayaal waa gabagabadii idaacaddii waa naga intaa tan iyo berri toddobada subaxnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.